subax wanaagsan dhigaysaal ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha kulmiye saakana waxa ugu waaweyn madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne axmed madobe oo guddi u saaray xisadda ka taagan gobolka gadoos ee xal uga gaaraan madaxa xisbiyada qaran oo dalbatay in dhammaan madaxda dowlad goboleedadu ay ka qayb galaan shirka madaxweyne farmaajo uu la yeelanayo madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland madaxweyne dane oo muqdisho ka bilaabay kulamo looga hadlayo doorashada iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka koox hubaysan oo xalay dil iyo dhaawac dad shacab ugu geystay deegaanka mareerguur ee gobolka galgaduud xiisad colaadeed oo ka taagan saaka deegaanka qalanqale isla gobolkaasi madaxweynaha galmudug oo jabuuti kala hadlay in ciidamadoodu ay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka al-shabaab kaasoo ka bilowday deegaanada maamulkaasi maamulka gobolka shabeellada dhexe oo ka hadlay xaaladda bini aadanimo ee ka dhalatay fatahaadii webiga iyo madaxweynaha faransiiska oo la kulmay dhiggiisa efercost oo lagu eedeynayo inuu ku tumanayo sharciga dalkaasi warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegays wayna kaa hadaba waa subax sabtida taariikhdu waxay ku beegantahay 5-da bisha 9-aad ee sebtembar sanadka 2020 axmed maxamed ibraahim ayaa faahfaahinaya warka mahadsaned axmed saciid axmed bismillaahi raxmaan raxiim dhegaystayaal ku soo dhabaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsanna madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynaha axmed maxamed islaam madoobe ayaa guddi u saaray xiisadda ka taagan gobolka gedo si ay xal uga gaaraan warar ayaa heshay idaacadda kulmiye ayaa sheegaya in isfaham ay ka gaareen kulankii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo axmed maxamed islaam madoobe ay yeesheen kaasoo ku aadnaa arrinta gobolka gedo ila wareedyo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in kulankii xal lagu magacaabay guddi ka shaqeeya arrinta gedo ee laisku haysto islamarkaana xal kama dambeysa ka gaari doonaa ciidamada dowladda ay geysay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka gedo intaa waxay ku dareen wararku in guddiga farsamo ay ku bilaabayaan shaqadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ayna soo saari doonaan xal sal u noqonaya in heshiis laga gaaro khilaafka ka dhashay arrinta gobolka gedo sidoo kale maanta waxaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulan 3 geesood ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne saciid cabdullaahi dani madaxweyne axmed maxamed islaam madoobe kulankaas oo ah mid quraac ahi isla markaana arrimaha dhexdooda ka taagan lagu xalinayo wararka ayaa sheegaya in laisla qaatay in kulamada soo socda ay ku soo biiraan 3 madaxweyne maamul goboleed ee kala ah koonfur galbeed soomaaliya hirshabeelle iyo galmudug kuwa uu madaxweyne farmaajo dhankiisa ogolaaday inuu marti qaado madaxdan ayaa dib u eegis ku sameyn doona qodobada ka soo baxay shirkii dhismareeb 3 kuwa oo ay ka biyo diideen madaxda Puntland iyo Jubbaland intaa wixii ka dambeeya waxaa la doonayaa in la gudagalo qabashada doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoonto dabyaaqada sanadkan 2020 iyo horaanta sanadka soo aadan ee 2020 madaxa xisbiga qaran ayaa dalbatay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay ka qayb galaan shirka madaxweyne farmaajo uu la yeelanayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Yunus Uran Cali hayno faahfaahiyo warkan madaxa xisbiyada qaran oo ay hoggaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka hadlay kulamo la filayay inay yeeshaan madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdullaahi Dini iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe inkastoo dib u dhac ku yimid kulamadan madaxa ayaa sheegtay inay soo dhaweeyneysa kulamadan bilowday looga heshiinayo doorashada dalka 2020-2021 waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka dalbadeen inuu ballaariyo kulamadan ayna ka soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada kale ee maqan si looga gudbo khilaafyada da hareeraha hamaanka doorashada loogana gaaro go'aanka madanbeysa uu luudhin yahay madaxa xisbiyada qaran ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ugu baaqeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in la yimaadaan isu tanaasul ayna muujiyaan dabacsanaan lagana rabo in dalka iyo dadka ay u naxaan madaxa ayaa sidoo kale sheegtay in kulankan uu yahay fursad qaali ah oo looga heshiinayo doorashada dalka ayna muhiim tahay in laga dheeraado in bulshada la jahwareeriyo maadaama haatan lagu jiro xaalad adag madaxa xisbiyada ayaa ku baaqday in kulamadan ay goobjoog ka noqdaan ururada bulshada rayidka iyo dhammaan xisbiyada si looga fogaado wax kasto keeni kara khilaaf waxaana ay dalbadeen in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobadii ku jiray heshiiskii lagu gaaray dhusmareeb 3 bishii tagtay agoosto oo ay sheegeen inuu san la jeenqaadi karin in doorashada waqtigeeda ku dhacdo qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxa aysan yeeli doonin heshiis kasto oo keeni kara muddo kororsi oo loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dawladda madaxa xisbiyada qaran ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyay inuu garan maray dhaqankii dawliga ah 20-kii sano ee la soo dhaafay Soomaaliya ka jiray kaasoo ahaa in magacaabista ra'iisul wasaaraha ay san dhaafin muddo 3 cisho gudahooda taasoo madaxweyne farmaajo haatan dhaafay
xaaladda dalka ayaa maraysa meel xasaasi ah kadib markii madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ay diideen qodobadii ka soo baxay shirkii dhulsamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray nooca doorashada dalka ka dhici karta dhamaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 sidoo kale wali madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wax ka badan 3 cisho laga sugayaa in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo beddelay ra'iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Qeyre oo xukuumadiisii ay weeyday codka kulsoonida xildhibaanada golaha shacabka 25kii Juulay taasoo la sheegay xaaladda ay si adkaysay madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulmo looga hadlayo doorashada guud ee dalka iyo waliba xaaladda siyaasadeed Zakariya Maxamed Salaad hayno faahfaahin warkan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo toddobaadkii hore Muqdisho yimi ayaa waxa wadaa kulmo uu la yeelanayo xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiin badan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dawladihii dalka soo maray madaxweyne Dani ayaa xalay kulamadii ugu badnaa la yeeshay tiro siyaasiin ah tan iyo markii uu Muqdisho u yimid la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama Puntland ay ka hortimid shirkii dhulsamareeb 3 ka qaybgalkiisa iyo qodobadii ka soo baxay ee looga hadlay doorashada dalka nooca ay noqonayso madaxweynaha Dani ayaa xalay dadka uu kulanka la qaatay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Cali Maxamed Geedi xildhibaana Fawsi Yuusuf Haaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo labaduba hore u soo noqday ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka dawladihii dalka soo maray iyo madaxweyne ku xigeenkii hore ee Puntland Injineer Caame oo haatana safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya kulamadan ayaa inta ay socdeen waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka uu hadda marayo madaxweyne Dani ayaa tan iyo markii uu talaadadii yimid magaalada Muqdisho waxa uu sameeyay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed waxaana xubnaha uu kulanka la qaatay ka mid ahaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kooxuhu beesan ayaa xalay dil iyo dhaawac dad shacab ah ugu geystay deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduuda dhanka kale xisad colaadeed ayaa ka taagan saakay deegaanka Qalanqale ee gobolkaasi Maxamed Cabdulla Tuxu ayaa inoo soo waramay inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday dhex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii koox hubaysan ayaa xalay weerar ku qaadeen maqaayadda shaaha lagu iibiyo oo ku taala deegaanka Mareer Guur oo hoostaga magaalada Dhulsamareeb ee caasimadda Galmudug deegaankan oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhulsamareeb ayaa dadka waxyeeladaas soo gaartay waxay yihiin dad shacab ah waxaana dadka dhaawaca ku jira gabar aad u daayar dhaawacyadan oo la soo gaarsiiyay xalaya xilli dambe magaalada Dhulsamareeb isbitaal ku yaala iyadoona qaar ka mid ah la sheegay in xaaladooda ay tahay mid halis ah kooxdii weerarka ka dambeysay ayaa la sheegay inay wateen gaarin oo raaxada ah falkan ayaa waxaa la sheegay inuu daba socdo mid shalay ayaa ka dhacay deegaanka Qalanqale oo loo geystay qof shacab ah dhinaca kale wararka aan ka helayno deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa sheegaya in halkaasii ay ka taagan tahay xisad colaadeed kadib shalay markii qof ka mid ah dadka deegaanka halkaasii lagu dilay dilkan oo ay geysteen koox hubaysan ayaa waxay durba isaga baxsadeen goobtii ay falka ka geysteen odayaasha dhaqanka magaalooyinka Cadaado iyo Dhulsamareeb ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda amniga Galmudug ka dalbanaya inay arrintan soo farageliyaan maadaama xaalad adag ay ka taagan tahay deegaanada ay ka dhacayaan dagaal beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee u dhaxeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda Cadaado iyo Dhulsamareeb dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa ku soo badanayay bilihii aan soo dhaafnay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya Maxamed Cabdulli Tooxow idaacadda kulmiye Dhulsamareeb madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo wafdigiisa ee maalmahan ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada dalka Jabuuti kulankan ayaa waxaa diirada lagu saaray amniga iyo sidii ciidamada Jabuuti iyo kuwa Galmudug iskaga kaashan lahaayeen howlgalada looga hortagayo Al-Shabaab iyo in ay dowladda Jabuuti sii xoojiso taageerada ay siiso Galmudug labada dhinac ayaa isku afgartay qodobada laga hadlay waxaana Jabuuti ay sheegtay in howlgaladaas dhawaan la bilaabi doono Galmudug ayaa hore ugu dhawaaqday dagaal ka dhana Al-Shabaab kaasoo lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab maamulka Galmudug sida degmooyinka Ceelbuur Xarardheere Cellere iyo deegaano kale oo badan maamulka gobolka Shabeelaha dhexe ayaa ka hadlay xaaladda binaadnimo ee ka dhalatay fatahaadiya wabiga Shabeelle Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan ismaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow aana gudoomiye ku xogeenka arrimaha siyaasadda ayaa ka warbixiyay xaaladda binaadnimo ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha dhexe
xilli fatahaaddu ay saameyn ku yeesheen qoysas ku dhaqan deegaano ka tirsan degmooyinka wabiga Shabeelle uu maro, waxaana uu sheegay ilaa iyo 2009 tuulo laga barakacay fatahaadda saameyn ay ku yeesheen, kumanaan kunna ay xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato. Waxaana uu dalbaday in gurmad lala soo gaaro dadkaasi ay saameynta ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle. Kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelle dhexe Maxamed Cabdisheekh Xaandow ayaa waxa uu tilmaamay in haatan xaaladda maalin kasii dambeysa ay kasii darayso dadka ku dhaqan hareeraha wabiga Shabeelle ee fatahaadda saameynta ay ku yeelatay. Taariikhdii waxaa sameeyay wabiga Shabeelle fatahaad aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa noogu dambeysay anagoo hayna yacni qiimeyn ayuu mar labaad haddana wabigu biyo keenay. Tii hore qiimeyntii aan sameynay waxay ahayd dhibaatada ugu weyn waxay gaartay 3 degmo ee Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Laakiin waxaa jira sababo kale iyo biyo kale oo wabiga keenay oo haddana sameeyay fatahaadi kale oo ilaa ay ku barakacay ilaa 3 tuulo. Marka guud ahaan haddii la isku daro waa 92 tuulo. Dadka ku barakacay waa 244,500 oo qof amba qoys ayaa ku barakacday biyahaasi. Haba u banaadeen in degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ugu badan dhibaatada ugu weyn. Dadkiina waxay ku barakacayeen waa taqaanaan hadday biyo dhacaan dadka tuulooyinkii ayay degayeen. Mar hadda qof wabiga jiinkiisa uu degayay biyihii gaaraan cid waliba waxay soo ceyrsanaysaa waa magaalada. Inta cunto u qayna lahaadeen u keena amba u fala beeri amba barnaamij kale u abuuro raashin maanta loo keeno qofku waxaa kaga raan inuu maanta loo sameeyo wuxuu wax ku qabsan karo oo horumarin uu ku sameyn karo ganacsi yar in loo abuuro in beerihii loo falo. Maamulka gobolka Shabeelle dhexe ee kan Hiir Shabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa haatan jirin wax gurmad ah ay gaarsiiyeen dadka ee saameynta ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay, taasoo inta badan dadkaasi ay ku noolaayeen markooda hore beeraha, taasina ay haatan ay yihiin kuwa ku ceyrtoobay fatahaadda soo laalaabtay ee ku dhuftay deegaanada gobolka Shabeelle dhexe. Bashir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Warka subaxnimo ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Markana akhbaaraadka dabada, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa magaalada Paris kula kulmay dhegaysa dalka Ivory Coast Alassane Ouattara. Kulanka ayaa ku soo beegmay 2 bilood ka hor doorashada madaxtinimada Ivory Coast. Go'aanka Ouattara ee uu markii saddexaad ugu tartamayo doorashada ayaa horseeday dhaleecayno kala duwan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in go'aanka madaxweyne Ouattara uu yahay mid sharci darro ah. Faransiiska oo ah dalka gumaystay Ivory Coast ayaa ilaa hadda ka hadlin go'aanka Ouattara ee uu markii saddexaad ku doonayo inuu ugu tartamo xilka madaxweynaha dalkaasi. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa nagaynta.